kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhawaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 7-aad sanadka 2022. Qodobada wararka ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid ah doorasho ka dhacday Kismaayo iyo xaaladda magaalada Kismaayo oo isbeddel laga dareemayo. Amison oo soo bandhigtay sida ay rabto haddii loo fulin waayo qaadaysa tallaabo aan habboonin xilligan. Xogta kulankii Roobleh iyo xubnaha beesha caalamka maanta ka yeesheen doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo maanta toos looga dareemay magaalada Kismaayo. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka socda galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal caawid insoo baahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay daawada oo ajaanalkan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii tala iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Doorasho ka dhacday maanta Kismaayo iyo jabiga magaaladaasi oo isbeddel laga dareemayo. Guddiga golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee ku matalaya Jubbaland dowladda dhexe ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomi ku-xigeen iyo xoghaye. Doorashada oo ahayd mid gacantaag ah oo xubnaha guddiga ku kala dooranayeen xubnaha dhowr oo tartamaya xilkan, guddoomiye ayaa loo doortay Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, halka ku-xigeenka loo doortay Axmed Iftiin, iyadoo xoghayaha loo doortay guddigaasi Fuusiye Cali Cabdiraxmaan. Doorashada ayaa markii ay soo gabagabooday waxaa la hadlay warbaahinta xoghayaha guddigaasi doorashada iyo sidii wanaagsaneed u dhacday. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, waxaana laga dareemayaa saansaan la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo doorashada Soomaaliya la filayo in dhowaan ay ka bilaabato 11-ka deegaan ee loo iclaamiyey inay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya. Amison ayaa soo bandhigtay sida ay rabto haddii loo fulin waayo ay qaadayso tallaabo aan habboonin xilligan. Warbixin ay soo saareen Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ay Soomaaliya quus joogto, lagana cabsi qabo inay dib ugu noqoto sidii dal baaba'ay. Waxay carabka ku dhufteen inay jirto dhibaato badan oo dhan walba ah oo xagga ammaanka ah, siyaasadda iyo adeegyada, isla markaana la joogo waqti isbeddel la sameyn lahaa. Warbixintan ayaa Sabtidi ay soo saareen waxaa ku jirta in Amison ay joogto 14 sano dalka, balse ay haysato dhibaato maalgelin la'aana, sidaa darteedna aanay waxba u qaban karin. Waxayna sheegtay in UN-ka ay maalgelin u sameeyeen PCC loona soo jeesto oo daacad loo noqdo howlgalka si uu u miradhalo. Arrimaha warbixinta ay iftiimisay waxaa ka mid ah in magaalooyinka uun laga helo adeego bulsho, halka miyiga aanan jirin wax adeeg ah oo nolosha ay lidato, ha ugu darnaadaan kaabayaal dhaqaale, booliska iyo maxkamadaha oo aan jirin. Dhibaatada warbixinta ku jirta waxaa ka mid ah wada shaqeyn la'aanta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, fulin la'aanta heshiiska ay galeen, isla socod la'aanta Midowga Afrika iyo beesha caalamka. Qodobada waxaa ka mid ah warbixinta ku jiray isku dhafka AU-da iyo UN-ka, howlgalka inuu noqdo mid hoostaga AU-da iyo UN-ka oo isku dhaf ah waa qaabka koowaad ee loo soo jeediyey in lagu wada shaqeyn doono, iyadoo loo qiimeyn doona awoodda Amison lana kordhin doono dib u habeynta lagu sameynayo Amison. Amison howlgalladeeda hadda waa mid nabadeed iyo amni, wuxuuna qaabkan soo jeedinayaa in siyaasad lagu daro oo ay xasilooni ka shaqeyn karaan, isla markaana dib loogu qiimeeyo howlgalka, isla markaana ay Amison gacan ka helayso jawiga siyaasadeed, lana adeegsanayo baabi'inta Al-Shabaab qaabab ka duwan midda militari ee hadda ka jirta dhismaha nabadda, in la howlgeliyo ciidamada deriska. Arrintaas ayay ka shaqeyn doonaan Midowga Afrika, ciidamada deriska oo hadda ku jira Amison marka ay hooshooda guud la wareegaan waa inay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kale oo la soo jeediyey inay maalgeliso qaramada midoobe. Bixitaanka Amison iyo Soomaaliya oo mas-uuliyadeeda lagu wareejinayo, qaabkan wuxuu soo jeedinayaa in Amison ay 6 bilood gudahood ku baxdo, isla markaana ay shaqada amniga la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ayaa ka dhalatay ayaa la leeyahay kalsooni darrada ay qeybaha Soomaalida ku qabaan Amison iyo in jibka ay ka muujiyeen howlgalkeeda.
dhinaca kale xukuumadda soomaaliya oo qoraal ay soo saartay waxa ay ka hor timid warbixintan iyada oo qeyl uga dhigtay in aan lagala tashan xogta kulanka roobleh iyo xubnaha beesha caalamka ay maanta ka yeesheen arrimaha doorashooyinka soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa kula qaatay kulan safiirada caalamka qaarkood u fadhiya soomaaliya. Roobleh ayaa kulan goonigooniyaha la yeeshay danjiraha midooda yurub ee soomaaliya nicolas iyo ergey gaarka ee norway waxay ka wada hadleen dhinacyadaasi. ra-iisul wasaare roobleh dardargelinta doorashada dalka ee hormuudka ka yahay danjiryaasha waxay ballan qaadeen in wixii taageero ay siin doonaan xukuumadda si loo garab istaago doorasho hufan ay u qabato. doorashada soomaaliya ayaa haatan waxay tahay mid aan caga badnayn ku taagneyn iyadoo dhowr mar ay dib u dhacday doorashada soomaaliya. wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka socda deegaanada maamulka galmudug wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka camaare ee koonfurta gobolka mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta galmudug ay halkaas dagaal xooggan kula jiraan kooxda al-shabaab. ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa barqnimadii maanta gudaha u galay deegaanka camaare ee koonfurta gobolka mudug halkaasoo ay muddo ku sugnaayeen al-shabaab. ciidanka dowladda ayaa markii hore weerar ku qaaday goobaha al-shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala tuulooyin ku dhow deegaanka camaare, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xooggan oo hubka noocyadii iskala duwan ay isku adeegsadeen labada dhinac. ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa gudaha u galay deegaanka camaare oo la wareegay, islamarkaana waxaa la sheegay in halkaas ay isaga baxeen al-shabaab oo ku sugnaa, islamarkaana in muddaha ay gacanta ku hayeen. weli si dhab ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay deegaankaasi, mana jirto faahfaahin ay ka bixiyeen saraakiisha xoogga dalka howlgalka ay kula wareegeen deegaanka camaare ee gobolka mudug. wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada ay howlgal miin baaris ay ka wadaan deegaanka camaare ee koonfurta gobolka mudug, waxaana la tilmaamay in ciidanka ay ku wajahan yihiin magaalooyin hor leh oo ka tirsan deegaanada galmudug halkaas ay ku sugan yihiin kooxda al-shabaab. xog iyo macluumaad cusub ayaa laga helay madaxweyne farmaajo oo heshiis soo saar doorasho ku saabsan la galay madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed. ka hor bilaabashada codeynta heer federaal oo sanadkan ah mid xasaasi ah ayaa waxaa soo baxaya heshiis hooseedyo dhex maray dhinacyada baadigoobka ugu jira xilka ugu sarreeya dalka. xog aan helna ayaa sheegaysa in kulamo hoosaad ay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen muqdisho, inkasta oo siyaasadda soomaaliya ku dhisan tahay daneysi, haddana waxa uu lulan xooggan u dhexeeya farmaajo iyo musharixiinta kale ee xilka madaxweynaha. waxaana soo baxay isfahan codeyn ku saabsan oo dhex maray madaxweyne farmaajo iyo xubnaha saameynta culus ku leh midow musharixiinta mucaaradka. xogta aan helna ayaa tibaaxaysa in wadahadal hoose uu dhex maray madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahayd ee sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo, kaasoo ku saabsan cidda sanadkan hogaamin doonta dalka. waa adag tahay in laga sii hordhaco heshiiskaasi hoosaadka ah ay golaha midooda musharixiinta la galeen nabad iyo nolol, islamarkaana shirka dhacay wax badan laga heli karo. farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu aaminay inuusan soo laaban doonin, taasoo beddelkeeda uu jeclaan lahaa intii xisbiga dam jadiid ku soo laaban lahaa xilka madaxtinimada dalka loo beddelo dhinaca madaxweynihii hore ee sheekh shariif sheekh axmed. daahir geelle iyo sheekh shariif ayaa isku jiha ah xilli cabdiraxmaan cabdishakuur ay u badan tahay haddii sheekh shariif uu soo bax uu taageero, maadaama dowladdiisu wasiirka qorsheynta kasoo noqday xilligii kumeelgaarka ahayd. xasan sheekh maxamuud oo hadda hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa dam jadiid hoggaanka ahaa, mana cadda sida ay dhabarjibinta siyaasadeed ee la wariyay u saameyn karto xasan sheekh maxamuud. xisbiga himilo qaran ayaa ogolaaday heshiiska iyadoo doorashada wareegeeda koowaad ama labaad lagu heshiiyey in codka farmaajo loo soo wareejiyo dhanka sheekh shariif. xogtan waa mid xasaasi ah, ayaan weli himilo qaran aysan ka hadlin waxyaabaha la soo tebi iyo in ay xaaladda noqon doonto mid bannaanka timaada waqtiyada soo socda. xaaladdii siyaasadeed ee
dalka ayaa haatan waxay tahay mid aad u adag markii dhowr mar ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya